oo mar kale sheegaya in markaasi somalilan ay gacanta kudhigi doonto deegaano sc kaatuma hadda ay xukunto jiida hore war wajeediyey ayaan idin haynaa sidoo kale toban tuulo oo ka tirsan jubbaland oo lagu soo warramayo in ciidamada dowladda federaalk soomaaliya kuwa jubbaland ay la wareegeen iyo weliba wariyaal lagu xiray maanta mar kale magaalada muqdisho iyo ururka saxufiyinta soomaaliyeed ee s j s oo arintaasi cambaaren markaasi u jeedisay ciidanka nisa iyo kuwa booliska ee kulugta leh weerarada lagu xirayo oo qulqultooyin ah suxufiinta soo tabinaya wararka ku saabsan xasradaha xildhigan ka jirta magaalada muqdisho qodobadaas iyo kuwo kale ayaa daawan doontaan ee u diyaargaroowa iyago oo faahfaahsan hase hatee hadaad ku cusubtahay janaalkeena subscribede oo gambaleelka fura si aad u hesho wararkii ugu dambeeyey ee markaasi gudaha iyo weliba dibadda mar kale kula wanaagsan aynu ku bilaabno qodobka ugu horeeya

in kastoo maamulka jubbaland uu kasoo horjeestay oo maamulada kale aan wax war a laga haynin iyadoo markii horeba ay sdeeyeen maamul goleedka puntland hase ahaatee maamulada kale weli wax war a arrintaasi kama aysan soo saarin

إن حبسي أو جلا إلا بكون أو دولار إن لا دونه سيدا وزارة دا مالية الصومالية والقرى العيسى صارت أي كل شيء عيسى إنك استوى حارد مجلة مدشوا أي قصن تحل لبدي مع المدير الصور ده في هذا أنا برا من كأي دوت أذاك أريت عن سكاي الشيء وحنا الجديد إن ستة زا تلفيشن كاركوت كران تلفيشن كدولة دو تبي أي دولة جاي إن برا من كإن دولة وستة زا تبيني إن ورك أورك أكو سافر برا من كجاران فريدة برا من كدولة افترارك سوامالية لما هو حالكو حالك وقودن بين دونا وده هذا له هرك ده يكسر سوادان وحنا مركزي لفلي يا إن قانو كله مركزي سو بحان لما نوجب بنا بحيدان إنت أيسي سو حن دونا رح نرى مقدشي سوامالية أيه وركن كلا كلا سوادان وده حينها سواميلان موس بح عدي وتجي جد ظهوره كسويهين عندك سواميلان

سدو هذا الكون اللي جاي قولوا ووين أي كجارين تجا الله الكاس موسى بهي عبد يا هذا لا كل مياه إن عدالس حق <applause> السياسة دا ما دام دور سكست كنا الله الله هذا يسوع عنا يا سدو كلا حاجة سياسين سياسيين سو مال الآن يحمون كر أو معارضة أو كوك موسى بهي عبد أو مركز الوئذين يو

kulamada looga hadlayo arrimaha horumarinta deegaanada c c khatum jubbaland haddii aynu eegnana deegaano ka tirsan maamul goboleedka jubbaland waxaa ka soconaya howlgal maamulka jubbaland uu ku doonayo inuu ku barataaro amniga deegaanada maamulka jubbaland howlgallo saacado badan qaatay saraakiil ka tirsan jubbaland waxa ay sheegeen inay ku guuleysteen inay gacanta kusoo dhigaan ku dhawaad toban tuulo oo ay ku sugnaayeen sida ay sheegeen kooxda al-shabaab howlgalladaas waxay isugu jireen n kuwo dagaalo ah iyo kuwo howlgal caadi ah oo ciidamadu ay socdeen deegaano howd ah oo ku yaala gobolada jubooyinka taasoo keentay sida ay sheegayaan in gacanta ay ku dhigaan ciidanka jubbaland iyo kuwa d dowladda federaalka soomaaliya deegaano hor leh oo hore ay ku sugnaayeen kooxda al-shabaab si kastaba ahaatee gobolada jubbooyinka waxaa hadda ka soconaya hawlgallo aada u ballaaran oo ay wadaan ciidanka jubbaland iyo kuwa dowladda federaalka soomaaliya oo ay ku doorayaan inay kaga saaraan oo ay kaga adkaadaan kooxda al-shabaab oo uba xooggan u ah deegaanada gobollada jubbooyinka gaar ahaan magaalada jirib oo ah halka ugu badan ay markaasi ay ku sugan yihiin saraakiisha sarsare iyo madaxda kooxda al-shabaab

markan haddii aynu eegno magaalada baydhabo ee xarunta gobolka bay halkaa waxaa ka soconaya kulamo ay leeyihiin laamaha amniga maamulka koonfur galbeed warar hordhacah oo aan ka helayno magaladakmagaalada baydhabo ee xarunta gobolka baay ayaa sheegaya in howlgalladaas ay daba socdeen kadib markii ay soo baxeen falaal amni darro oo ka dhacay ee waddooyinka isku xira magaalada baydhabo iyo waliba degmada buurhakaba sidoo kale degmada buurhakaba ilaa iyo degmada afgooye ee gobolka shabeellaha hoose halkaas oo markii dambe ay keentay in ciidanka ay gaaraan deegaanka jameeco lagu magacaabo halkaas oo ahayd meelaha ugu badan ay yaalaan dhowr isbaaro oo markii dambena maamulka koonfur galbeed uu sheegay in lagu guulaystay in la qaado hase ahaatee maamulka koonfur galbeed deegaano dhowr ah oo ka tirsan waxa weli markaasi ay yihiin kuwo go-doonsan oo al-shabaab ay ku sugan yihiin meelaha qaarkoodna waxaa lasoo calaamadeynayaaba in falan amniga ladi ku ah ay ka dhacaan wadayaasha baabuurta dadweynaha ee ka baxa magaalada muqdisho ee gaara magaalada baydhabo ee xarunta gobolka bay waxay werinayaan in dhowr jeer waddadaas ay koox maleeshiyaad ah oo isbaaro taal halkaa ay dhigteen in kastoo markii dambe maamulka koonfur galbeed uu sheegay in lagu guulaystay in la qaado dhowr isbaaro oo halkaasi tiilay

raadiyaha madax bannaan ee lagu magacaabo mustaqbal e xabsiga la dhigay koorsii horeysay warar markaasi ay soo saartay ururka saxufiyiinta soomaaliyeed ee marka magaciisa lasoo gaabiyo loo yaqaano s j s somaaliya journal sendigate waxay ku cambaariyeen falaalka na lagu xirayo oo islamarkaana lagu caburinayo saxufiyinta soo tabinaya goobaha ay ka jiraan banaanbaxyada ee magaalada muqdisho إذا مولا ديجي وحريرا هاو دوين كسوق <applause> وين بكارها اي بانا بحيدو اي كسو او السوق جران سي بوليس ايا سواب واهيا للي اي ان ولياشا اي عقابات كون نقطو ان سوو تبليان وارارك قصة عبسان ان ديباد بحيادا ان كارد عيا اي مقالا دا مقدشو دولة دا فضالارك سوماليا ان هلامي هذا كالدوان اي لوغو باقي اي ان مركانسي عريتاس اي كفي جكناتو wararkaas ayaa ugu waaweynaa wararka gudaha fadlan haddaad ku cusub tahay janaalkeena subscribe deh egombaleelka fro si aad u hesho wararkii ugu dambeeyey sidoo kale folowgare facebookeena tictok uliva instagram sidoo kale waxaad wararkii ugu dambeeyey aad ka heli kartaa ww ot raxreeb o com ama twitterkeena raxreeb tana kurdu dambe a hanaad cali guudada odileh sidaas iyo nabadgelyo